السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعند وضيال صاحب يالي ملك السؤال جوكتان كسور وادا برامج كحوكتا وراركا يقلم تي في قد بدا دا وضيال عاوات كيقب قندون تان نقونا دي كوكسو ديارني وحا غيبك نقول يا مدحوينها الدولة الصومالية وكيقب قليا شركة سدوح قزودكا اولي حيا يرتيني يا صومالية يسودو كلي توبيا labada kale ee barnaamijka idin kugu soo diyaarnay waxa qayb ka noqonaya kulan lagu taageerayo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo labada kale ee barnaamijka kaga bogo doontaan daawadyaal inta aad la socotaan waxa qayb ka noqonaya wax garadka gobolka Mudug oo dowlad Soomaaliya ku eedeeyay inay ku fashilantay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaan daawadyaal idin heenaa hadii uu rabo yiraahdo warbixinada kale iyo sidoo kale qodobada kale ee barnaamijka idin kugu soo doornay daawadayaal idin ku raad kaga bogan doontaan waxa qayb ka noqonaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo maanta dahfuray mashruuca maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa hadii uu rabi yiraahdo idin ku raad kaga bogan doontaan wasiirka arrimaha dastuurka oo shir guddoomiyey shir u dhexeeyey wasiirada ama wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale UN-ka. qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale aad u xiiso badan ayaan barnaamijka ku soo qaadan doonaa hadii uu rabi yiraahdo barnaamijka waxaan idin kugu soo gudbin doonaa intaynu barnaamijka ku guda jirno qodobada ee nagu soo kordha barnaamijka waxaan la socodsiin doonaa anigu Cabdiweli Bilaa Cabdullaahi farsamada waa saaxiibkay Cabdicasiis Maxamed Siir waxaa soo saaray Yuusuf Maxamed Axmed saxafiyeer ku soo dhawaada barnaamijka xogta wararka ee aad ka daawataan hadahaan oo kale habeen walba Galmudug TV. waxaan daawadayaal saaxiibyaal ku soo dhawaada barnaamijka xogta wararka ee Galmudug TV qodobka ugu horeeyay waxa uu noqonayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirka saddex goosoodka ee u dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxa uu ka qaybgalaya kulan madaxeed u dhexeeya ama ku saabsan iskaashiga arrimaha dalalka Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia iyo Soomaaliya. kulankan oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dalka Eritrea mudane Isaias Afwerki iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia mudane Abiy Ahmed ayaa ku saabsan dhammaystirka hannaanka iskaashiga ee dalalka gobolka iyo sidii lagu xoojin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladaha danyarta ah ee geeska Afrika. inta ay kulamadani socdaan waxay madaxdu qiimeyn doonaan miradhalka tallaabooyinka laga qaaday si loo xaqiijiyo isufurnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale isku socodka bulshada gobolka, mideynta qorshayaasha lagu wiiqayo argagixisada, iyo sidoo kale xal u helista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalaya kulankan ayaa la wadaagaya dhigooda dalalka Eritrea iyo Ethiopia sida shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay adkeynta dowladnimadooda iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii lasoo dhaafay, taas oo xoojinaysa inay door muhiima ka qaataan geedi socodka horumarneed ee la higsanayo. ra'iisul wasaare Qeyre ayaa maanta waxa uu furay mashruuca maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa maanta waxa uu daah furay mashruuc lagu maalgelinayo 340 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo soo bandhigay hal abuur ganacsi oo guuleystay. ra'iisul wasaaraha oo munaasabadii mashruucan lagu dahfuray dhalinyarada kula markaasi kula hadlay ayaa ku booriyay sidoo kalena sheegay in dowladda iyo sidoo kale xukuumadda haatan jira ay markaasi awoodda siinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. barnaamijka maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya, bangiyada Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay, iyo deeq-bixiyeyaasha caalamka, gaar ahaan dowladda aan aad u saaxiibka nahay ee dowladda Maraykanka. waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa safiirka Ambassador Yamamoto iyo madaxa USAID oo iyaguna iska saaray xil dheeraada si aan maanta halkan isugu nimaadno, wayna ku mahadsan yihiin garab istaagga ay garab istaagan yihiin mar walba dadka Soomaaliyeed. waxaan idin leenahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysan doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood maanta halkan fadhiyaan oo dalka oo dhan ka kala yimid.
waxaa la sheegay in kooxda ugu horeysa ee barnaamijkan ka faa'iideysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaaliya oo dhan kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo kamida degmooyin kamida gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow. Qaybaha uu mashruucani ahmiyadda maalgelineed ee gaarka ah siinayana waxyaabaha ka midka ah waxay isugu jiraan beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo tiknoolajiyadda. Faa'iidooyinka gaarka ah ee mashruucani dalka iyo dhallinyarada u leeyahay waxaan isleeyahay waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska, barashada xirfado iyo shaqo abuur, ka mashquulinta dhallinyarada dembiyada iyo xagjirnimada, wajahaynta dhallinyarada mustaqbal ifaya, madax bannaani iyo isku filnaansho nololeed, iyo abuurid ururo ganacsi iyo iskaashatooyin. Sidaas daraaddeed maanta waxaan aaminsanahay inay tahay maalin ka tilmaaman maalmihii aan soo marnay, waayo waxaa joogta ganacsato Soomaaliyeed oo isu soo xil qaamay inay rajo geliyaan dhallinyaradooda, maal geliyaanna dhallinyaradaas. Waxaa muuqata rajo weyn, waayo bilowga mashruucani waxa uu muujinayaa hammi iyo yididiilo. Waxaan leenahay rajo weyn, waayo halkan waxaa isugu yimid dhallinyaro. Waxaan leenahay rajo weyn, waayo ciidankeenna maanta Soomaaliyeed madaxdiisa iyo cududdiisuna waa dhallinyaro. Waxaana ciidankaas 2 sano iyo barkii ugu dambeysay annagoo la kaashanayna saaxiibadeenna beesha caalamka oo ay dowladda Mareykanka ugu horeyso dib u habeyn casriyeysan, sababtoo ah dhallinyaradaas ciidanka ku jirta hammigoodu waa mid ka duwan hammiga argagixisada. Halka ay dowladda Soomaaliyeed iyo inta garab taagan iyo ciidanku ku mashquulsan yihiin shaqo abuur, argagixisadu waxay ku mashquulsan tahay siday u baabi'in lahaayeen mustaqbalka dhallinyarada, gudcurna u gelin lahaayeen rajada kuwa soo koraya. Laakiin dhallinyarada halkan fadhida iyo ciidankeennuba marna argagixiso kama aqbali doonaan hadafkooda guracan. Waxaan leenahay rajo, waayo marka usbuucyada soo socda wejiga hore ee diin cafiska la galo oo dalka wejigiisa koowaad oo deynta laga cafinaayo ay soo xaqiiqowdo usbuucyada soo socda, waxaa la heli doonaa fursado badan oo kobcin doona dhaqaalaha. Abuuri doona shaqooyin, wax ka bedeli doona adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, xoojin doona dowladnimada, unki doona fursado ay dunidu dalkeenna ku maalgashato, ganacsataduna uga faa'iideystaan,
نو سهل دونا دبرنسكا يمدين تدلكن وحان لنا رجو وايا وحا وحسك بدلين لقن كي دولد نمو وقو يران أدوكتهين انقف وليبا وشقية دولد وهلو مشاركيسا لقى صوب بلابو كودي جنايو لبادي كون يتضبيه طبانكا بالوالبا مركاية دماتو صدن كيد وحاجرت الرجو وهي وحالو صوغن عيا ان دولد نمدا ان لقود دانايسان لكن لقود دانايو شعبك صوماليا وحاي موغة الرجو وهي داليرد صوماليا وحاي باللابين ان اي قيب كان نقضان دولد نمدا لنا حساب تامان مدحظة صوماليا وحاي موغة الرجو سببتها وحاسوح وقيسان ايا إن لا دغالمو مسوقماسوقا لنا يريو كو تكرفركا هانتيده ددوينه وحان لا ياهي وها جيرت رجو وايو دالنيرده حد اي هور فديدا اي هان كسرله اسلام مركان دونيا اني مستقبل افيا دستان وها لغي اي شيغي ان بوقلكي با 30 اي هين غبده سوماليا sababtoo ah gabdhaha ku soo badanaya hoggaanka dalka waa iftiinka mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliya waxaan leenahay rajo waayo dhaqdhaqaaqyada cusub ee siyaasadeed ee dalka ka socda waxa horseed u ah dhalinyarada waxa tusaale ah baarlamaanka cusub ee hadda laga dhisay galmudug بقول كبل لحدن إيشان وادلين يرو وحنا من سنة هاي إنو يهاي باللوغة إسبدلك سياسة دلك سبب تاس درادد يادوار كي دونتان إن كوي هوري إكوا وينا دلين يرادا أي مردم مرول بيس خود ديان إن إي هوري استاغان إسبدلكاس إذن كنا وحادو تاغن تينينا ديدان waan leeyahay waxa jirta rajo waayo tirada dhalinyarada wax baratay ee dalkeena hadda way ku saddex jibaarmaan kuwi sanadihii hore wax soo bartay waan leenahay rajo waayo dhalinyaradeenu waxa furmay indhahooda haddana waxa ay fahmeen macnaha ay ku fadhido nabadda iyo dawladnimada rajadaas iyada si idinka oo ay mas'uuliyad idinka saaran tahay aad hadaba uga mira dhalisan waxaad ogaataan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogan inaad qiimo weyn ugu fadhidaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed waana ogaataan in dhalinyaro la idin dhowrayo waana ogaataan in la idin dhararayo وين هذا قاتان إن إذن كلا إذن سجايو وين هذا قاتان إن الصومالي إذن كإذن شين سنة يسوم وين هذا قاتان إن إذن كإذن ناول أيان مرك مستقبل كود الله يجو وين هذا قاتان دلني يروي إن لإذن هم وين يه وين نلاشة يدول النمدو وقرء سديب وحل دونيا حلكة يحولها أمد الصوماليات إن إذن كل إذن كسو وريجيو لو وريجي دا أود دا دولد نمدا يدالكو معنى هيدو معهن كليا إن السياسي النقطو لكن أود دا غالها قده سايي كجرتا أود دو أقوان تايي كجرتا أود دو هالأبور كايي كجرتا أود دو أباب الكينا يسكو دوبنان تينا يي كجرتا أود دو من نمدينا يي كجرتا isbeddel guud waad idinku horseed u noqotaan oo dalka lagu sameeyo ay awoodu ku jirtaa waan dhalinyarada halkan isugu timid oo fursada la siiyay iyo kuwa fursada heli doona sanadaha soo socda waan rajaynayno in boqolaal kun ay ganacsi iyo waxbarasho uga faa'iideysan doonaan mashruucan maanta bilowga
وأنا دوغاتان إن دلكو إذن قود الرينيو مرناها إلو مينا مركا دلن يروي إن هاد إذن كتهين دحالكي دلكا إن هاد إذن كتهين دافتي مستقبلك دلكا إن هاد إذن كتهين روحي أمدا إن هاد إذن كتهين دارتي علنكا إن هاد إذن كتهين ديجي حرني مدا إن هذين كتهين دعنتي عدوة إن هذين كتهين لديتك هرو مركة إيار اسمه من نمد الصومالية سيادوغا ميرا داليسان هميغاس إيا يدي ديلة داس دالي يروي إذنكو وإناد ugu horeyntii gacmaha isqabsataan waana idinku kabilowdaan hadii kuwa kale heshiin waayeen inaad laabta isu xaartaan inaad idinku qalbiyada isu furtaan in codadka idinkugu yeeraaya dambiyada iyo quusta rajalaanta iyo dubdhaca aad diidan dhigahana ka furaysataan dhalinyarada Soomaaliyeed waa inaad aqbashaan Soomaaliya hal dariiq kaliya u furan waa dariiqa isbeddelka ay dhalinyaradu hormuudka ka yihiin waa dariiqa isbeddelka oo dhalinyaradu iyagu ay leeyihiin waa dariiqa dhalinyarada tirada annaga iskala dalka ka ah 175 waa la soo dhaafay waqtigii kuwa aan dalka iyagu lahayn ay maamuli jireen annagaan la wareegayno ah milkiilayaasha waa maadsantiin Soomaaliya nolol wali waxa daawanaysan saaxiibyal barnaamijka xogta wararka ee Galmudug TV markaana wax garadka gobolka Mudug ayaa dawladda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in ay ku fashilantay dhismaha dawlad goboleedka Galmudug qaar ka mid ah wax garadka oo la hadlay Galmudug TV ayaa waxa ay jiraahdeen ka timid ila maalintii ay yimaadaan xukunkana dhibaato jirtay waxaan markii ugu horeysay jecelay inaan kan taasi ugu diro dhammaan ummadii lagu baabiyay magaalada Muqdisho ama qaraxa ku dhintaan ama hella toogto waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ummadana waxaan ka codsanayaa inay baraarugaan inay dagaalku waa hal dhinac inay isdifaacaan qof kastaba inuu naftiisa difaaco oo gurigiisii hantidiisii maalkiisa difaacdo waayo adoo gurigaaga jooga lagu soo galayaa sidaan ka aragnay dowladdan ma aha dowlad naxaysa ma aha dowlad dal iyo deegaan kala reebaysa haddii aan ka hadlo Galmudug gaar ahaan Galmudug dhibaato kama jirin dagaal kama jirin madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dhibaato ugu horreeyay markii ugu horreysay ay soo booqdeen deegaankaas madaxweynuhu afkiisa ayuu ka sheegay ay Galmudug ciidamadeedu badanaa ciidamadeedu way tababaran yihiin waxaan jeclaan lahaa magaalada Muqdisho ayaa ii geeyay kadib waxaa ku xigtay in ciidama lagu soo daadguray iyo niman ka socda dowladda federaalka ah ay deegaanadii soo soo jiitay markii horeba ee awran oran 1400 xal aan barri gaba tooso marka istiijidkii dhexdeeda ka dhacay gacan walba ku jirto si walba loo adeegsaday waxay maanta soo gaartay in galkacyo wax laga yabyabo ee duusabadeed laba meelood ay wax kala joogaan baarlamaanka xataa la isku darsaday ee sidoo kale waxa laga yaabaa meelo kale inay soo baxaan
waayo mar hadii fowdo bilaabato waxay noqonaysa dabar ah luuftay marka waxaan leeyahay caalada tii dabaadigooda la qabto madaxweyne xaaf weli xasaanadii madaxweynenimo ma wareejin ilaa xilka wareejiyo oo dhiggiisu soo baxo madaxweyne weli waa madaxweyne legitimatise sharciyada marka sidoo kale haddartaan guddiga ka socda hadda ka jira dhusamareeb ee labada qaybood u kala fadhiya ee qayb ee sunnool jamaaca ay aaday qaybina ay meesha ku hartay iyo xildhibaanada meesha ka baxay iyo musharaxiinta walaaca ka muujiyey oo meesha ugu muuqatay meel si kale ah iyo kuwa kale hadda isdiiwaangeliyey dhammaantood awood qaybsan qof keligiis wax noqon karaa malahan baale haddii aan la isku imaan iyo meel gudama isugu yimaadaan af soomaalia ku wada hadlaysaan laba dhaxal isku haysta waxa dhalasho intu isku jirta lama yihaha nin walba wax rabaa dadkan reer galmudug waa loo tartamaa in wax loo qabto marka in lala gooyo ummadda lama rabo ugu dambeyna daawadayaal saaxiibayaal wasiirka arrimaha dastuurka iyo xukuumadda soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan u dhexeeyey UN ka iyo sidoo kale iyo qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda wasiir saalax axmed jaamac ayaa sheegay in xukuumadda soomaaliya ay ka go-an tahay dhammaystirka dastuurka iyadoo markaasi loo marayo hanaan wadatashi ah shirkan oo u dhexeeyey wasaaradaha arrimaha dastuurka amniga cadaaladda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo qaar ka mid a hay-adaha UN ka ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee soomaaliya shirkan waxaa shir guddoomiyey wasiirka arrimaha dastuurka mudane saalax axmed jaamac waxaana looga doodayay dhammaystirka dastuurka iyo sidii xal looga gaari lahaa qodobada masiiriga ah ee u baahan in wadaxaajood siyaasadeed laga gaaro ugu horeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka maxamed abuukar zubeyr ayaa waxa uu ka qaybgalayaasha shirka uu u sameeyey soo jeedin ku saabsan qorshaha guud ee wasaaradda ee ku aadan dhammaystirka dastuurka bartamaha sanadkan 2020-ka wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee soomaaliya saalax axmed jaamac oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in xukuumadda federaalka ay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka iyadoona loo marayo hanaanka wadatashiga ah guud ahaan daawadayaal saaxiibyaal intaas aan jeclahay inaan ku soo gunaanido barnaamijka xogta wararka ee galmoog tv idinkuna aad ku mahadsantihiin daawashada iyo sidoo kale la socodka galmoog tv rajeyno barnaamijkan lacaa inaad isku arki doono daawadayaal waxaan idin rajeynayaa nabad amaan allah